kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sare gombeelka furo daa wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo jimca ah wadaba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad fahad iyo farmaajo waxaan leenahay dadkaani dad la boobi kara ma ahan islamarkaasine inaad fikirtaan tartiib isku dejiya xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda galmudug waxa uu sheegay xildhibaanka inay doonayaan in dalkaani ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi oo qof walba nasiibkiisa uu ku tartamo kana qaato wixii uu ka helo ilaahay u calfo isaga oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in dalkaani uu ka gudbay xilligii xoog wax lagu maqoonin jiray islamarkaasina fahad iyo farmaajo aanan laga aqbalaynin waxa ay iminka wadaan haddaba hadallo maahmaah ah ayuu bartiisa gaarka facebooka ku soo qoray waxa uuna yidhi hadda ka hor ayaa la yidhi nin reer mudug ahi adiga oo afar cad oo hilib ahi haysta ayaa tuug kuu soo dhacay oo laba cad kaa qaatay waxaa la yidhi meeqo cad ayaad haysataa wuxuu yidhi shan cad ayaan haystaa sidee ayaa lagu yidhi wuxuu yidhi afar cad iyo meydkii ninka ayaan haystaa ayuu yidhi marka fahad iyo farmaajo riyo ayaad ku jirtaani dalkaani iyo dadkaani kuwa la xoogi kara maahayne riyada ka baxa ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad isla markaasine hanjabaad si toosa ugu diray farmaajo iyo fahad yaasiin sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha galmudug waxaana uu sheegay in dowladda madaxweyne farmaajo ay doonayso inay boobto xildhibaanada labada aqal ee laga soo dooranayo deegaanada galmudug islamarkaasina taasi aan marnaba la yeeli doonin si kastaba ha ahaatee xilli ra-iisul wasaare rooble oo guddigii howlgeliyey ayaa iminka maalinta sabdiga ah la filayaa in musharaxiinta ugu waaweyn xilka madaxtinimada dalka ay ku soo aruuraan dhammaan magaalada muqdisho islamarkaasina shirar ka soo horjeeda filla soomaaliya halkaasi u yeeshaan dhinaca kale cabdi xaashi oo soo saaray habraaca doorashada oo ka madax bannaan dowladda federaalk soomaaliya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi ayaa soo saaray qoraal uu ugu sii dari karo khilaafka ka taagan dalka gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi qoraalkani oo saddex bug ka kooban ayaa waxaa lagu shaaciyey habraaca iyo sida loo wajahayo doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda somalilan sidoo kale warqaddani ayaa waxaa lagu sheegay in la soo saaray iyadoo laga jawaabayo walaaca iyo kalsooni darrada ay ka qabaan musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 2021 lana raacayo heshiiskii doorashada oo ay gaareen madaxweyne farmaajo iyo dowlad goboleedyada cabdi xaashi cabdulaahi ayaa sidoo kale shaaciyey shuruudaha laga rabo xubnaha lagu soo xulayo guddiyada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi ee dalka isaga oo ku xiray ilaa sagaal shardi oo laga doonayo qofka ka mid noqonaya guddiyada waxaana ka mid ahi kow in uu yahay muwaadin ka soo jeeda gobollada waqooyi da'diisuna ay ka yareen 25 sano kana weyneen 70 jir laba in uu leeyahay aqoon heer jaamacadeed saddex in uu yahay qof dhexdhexaad ahi oo aan ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed lagu aqoon in uu si gaar ahi uga ololeeyo musharax gaar ahi afar in aanu ka mid ahayn shaqaalaha dowladda ee rasmiga ahi iyo kuwa ku meel gaarka ahi la taliyayaasha xafiisyada dowladda ama ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan shan in lagu yaqaano dhowrsanaan hufnaan sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda horeyna aan loogu arag musuq maasuq iyo anshaxumo lix in caafimaad ahaan uu gudan karo xilka iyo waajibaadka shaqo todoba in uu leeyahay khibrad maamul shaqo oo aan ka yareen 3 sano sideed in uusan ahayn musharax u taagan xilka golaha ama kayd ahayn ergooyinka doorashada sagaal in aanay maxkamad ku xukumin fal dembiyeed mutaysanayo 5 sano ee ugu dambaysay ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa sheegay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ee gobollada waqooyi loo marayo habraacii doorashada 2016 halka kuwa aqalka sare ay dooran doonaan ilaa 77 ergo arrintani ayaa ugu sii dari karta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada dalka gaar ahaan sida loo wajahayo dhismaha guddiyada doorashooyinka ee 2021 siyaasadda soomaaliya ayaa gebi ahaanba qariban 100%. xog xasaasiya senator cabdi qaydiid wiilka rooble la yidhaahdo dhibka uu geysto reer hilowle looma qaban karo ama beesha habargidir ninkaasi waxaa iibsaday madaxweyne farmaajo senator cabdi qaydiid cawaale oo ehel hoose la ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa ka deeriyay dhaqanka iyo waxqabadka ra-iisul wasaare rooble hadalka senator qaydiid ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah hoggaanka beesha hawiya ay la kulmeen ra-iisul wasaare rooble kuwaasi oo kala kulmay rooble fajac iyo yaab islamarkaasina dacwo ahaan ugu tagay cabdi qaydiid ra-iisul wasaare rooble ayaa u sheegay
beelaha hawiye in uu shaqaale u yahay madaxweyne farmaajo isla markaasina uu samayn karin wax uusan farmaajo raalli ka ahaynin waxa uu odayaasha dhaqanka u sheegay in ay taageeraan madaxweyne farmaajo kuna shaqeeyaan awaamiirtiisa odayaasha ayaa mar qura fadhiga ka kacay isla markaasina la yaabay hadalka Roble ma aha keliya in odayaasha uu sheegay in ay la saftaan farmaajo balse waxa uu ugu goodiyey in tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu tuhmo in ay la safan yihiin mucaaradka oo uu ku sheegay in ay yihiin qaran dumis aan lagu aamini karin jiritaanka qarannimada ummadda Soomaaliyeed cabdiqaydid oo dhankiisa la kulmay ra'iisul wasaare Roble ayaa ku gacan seeray fakarka ah in beesha Sacad ay taageerto farmaajo kuna taageerto waxa uu ku sheegay dulmiga farmaajo ra'iisul wasaare Roble ayaa ku yiri cabdiqaydid adeer farmaajo waxa aan ku heshiinay in aan keeno taageerada beesha Sacad gaar ahaan reer Hilowle marka farmaajo dib loo soo doortana aniga ayaa dib ii soo magacaabaya in aan ahaado ra'iisul wasaare Roble cabdiqaydid ayaa dhankiisa u sheegay ra'iisul wasaare Roble inuu ajaran yahay haddii uu rumaysan yahay in farmaajo dib loo soo dooranayo kadibna isaga dib loogu soo celin doono kursiga ra'iisul wasaarenimada taas waxa uu yiri waa hurdaa hurdada ka kac mid baan ku sheegayaa adeer farmaajo soo noqon maayo adigana waad ogtahay Soomaalina way ogtahay waxa aad waddo anigu qayb ka noqon maayo reer Hilowle godob hawiyana iyo mid Soomaali uma galayso ninka waalan ee sharbaha dheerka leh afar sano noogu filan dhibkiisa ayuu yiri cabdiqaybdiid cabdiqaybdiid oo la kulmay qaar ka mid ahay beelaha habargidir ayaa si aan ka leexasho lahayn isaga fogeeyey ra'iisul wasaare Roble isagoo sheegay in dhibka ka yimaado Roble ayn beesha reer Hilowle wax shaqo ahay ku lahayn ninkaasina uu iibsan yahay madaxweyne farmaajo wiilkan Roble la yiraahdo dhibka uu geysto reer Hilowle looma qaban karo dhaqanka xun ee aan ku soo arkayna ma aha mid aan mas-uuliyadeeda qaadi karno jufa ahaan waana lama huraan in kursi afar bilood ahi aanan Soomaali godob uga gelin ayuu yiri cabdiqaybdiid isla markaasina gebi ahaanba u sheegay beelaha hawiye gaar ahaan beesha habargidir si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Roble ayaa iminka waxa uu bilaabay in gebi ahaanba amarada madaxweyne farmaajo ee guracan inuu si toosa u dhaqangeliyo dhinaca kale xog xasaasiya guddiyada doorashada oo la howlgeliyay iyo Jubbaland iyo Puntland oo laga tashtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa howlgeliyay xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo kuwa guddiyada xalinta khilaafaadka ee doorashada 2021-ka iyadoo oo ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland isla markaasina qayladhaan xooggan ay ka taagan tahay adduunka iyo gudaha kulanka oo ka dhacay hotel Saale ee ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa Roble oo madasha ka hadlayay ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday in maanta wixii ka dambeeya ay si rasmi ah u howlgaleen guddigaasi sidoo kale wuxuu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho cadaalad oo dhinacyada oo dhan ay u siman yihiin ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhammaan xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal lagu soo xulay aqoontooda iyo in dalka ay u horseedi karaan doorasho daahfuran oo cadaalad ku salaysan kana tarjumaysa horumarka dalka iyo si ambaqaadida dowladnimadeena iyadoo la ilaalinayo qoondada haweenka ee 30% ra'iisul wasaare Roble waxa uu yiri waxaa la idinka soo xushay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan si aad u hoggaamisaan doorashooyinka oo la idinku aaminay mas-uuliyaddaasi waxaa la idinkaga fadhiyaa inaad si cadaalad iyo hufnaan leh u hoggaamisaan idinkoo ilaalinaya qoondada haweenka 30% ayuu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si kastaba xubnaha guddiyadani oo u badan dhalinyaro ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeda musharaxiinta mucaaradka oo shaaciyey in aysan ku kalsoonayn guddigaasi waxaa sidoo kale xubnaha la howlgeliyey ayaa waxaa ka maqan kuwii ay soo magacaabi lahaayeen Jubbaland iyo Puntland oo aan weli imaan magaalada Muqdisho sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul goboleed gebi ahaanna ay soo wadeen Jubbaland iyo Puntland ayaa soo magacaabay xubnaha guddiyada doorashada ee heer federaal hase yeeshee weli uma soo dirin Muqdisho ayaga oo aan ku qanacsanayn qaar ka mid ah xubnaha ay soo magacaabeen dowladda oo lagu sheegay inay ku jiraan sirdoonka qaranka labadan maamul ayaa sidoo kale magacaabin xubnaha guddiyada doorashada ee heer gobol si kastaba ha ahaatee farmaajo Roble iyo Fahad Yaasiin dhag jalaq uma dhigin Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka oo intiisa badan qaylinaya isla markaasina guddiyadii laga cabaadayey iminka si toosa ayay u howlgaleen maxaa la gudboon madaxdii hore ee mucaaradka